dhaqaatiirta ismaamulka Mandera ayaa ku dhawaaqay shaqo joojin iyagoo sheegay in heshiis horay u dhexmaray iyagii ismaamulka Mandera ay maamulku ka soo bixi waayeen heshiiskaasi oo ahaa mid dhacay sanadii 2017. Dhaqaatiirta ayaa ku doodaya in dawladdu ay oofin weysay ballamo ay horay dhaqaatiirta ula gashay. Axmed Cabdirashiid wariyaha RTN Mandera ayaa halka ka soo waramay. Howlaha caafimaadka ismaamulka Mandera ayaa hakad galay kadib markii doktoradii ay dhigeen qalabka ay ku shaqeynayeen sababo la xiriira isfahmaas oo kala dhexgalay iyaga iyo dawladda ismaamulka Mandera ay ku aadan heshiis ay horay wada galeen. Guddiga dhaqaatiirta ismaamulka Mandera ayaa 6 cabasho hor dhigay dawladda ismaamulka Mandera. Arrimahaas oo ay ka mid yihiin arrinta ammaanka daktariinta, maxaa yeelay daktariinta habeenka waa inay patients haddii ay xanuunsadaan in loo yeero, taas darteed saqda dhexa marka dhaqtarka loo yeero inay maaragtay security-ga ay dhibayeen. Waxaa kaloo jirta inay maaragtay laga cabsanayo militia inay maaragtay dhib ay u keenaan. Midda labaad, promotion waa arrin oo aad iyo aad maaragtay dhib weyn dhaqtariinta ku haysa, maxaa yeelay dhaqtariinta lama promote gareynin waqti ilaa iyo 6 sano. Mandera County Government-na ilaa hadda wax oo maaragtay natiijo oo laga filayo ma jiraan. Arrinta kale waxaa waaya oo maaragtay dhaqtariinta ku qasabtay inay strike ay aadaan CBA waa Collective Bargaining Agreement which was signed between Mandera County Government and the Doctors Union. Ilaa hadda wax oo maaragtay tilaabe oo dowlad ay sameysay ma jiraan. Dhaqaatiirta ayaa wacad ku maray inay sii wadi doonaan shaqo joojinta ay ku dhaqaaqeen ilaa inta ay dowladda uga fulinayso dalabkooda. Taas ayay u taalaa dowladda. Ilaa wixii dhaqtariinta ay cusanay waa inay sameysay. Markaas may dhaqtariinta kusoo laabanayaan shaqada. Dhanka kale, dowladda ismaamulka Mandera ayaa eedahaasi iska fogeysay iyadoo sheegtay in dowladda ay diyaar u ahayd inay dhageysato dalabka dhaqaatiirta, balse guddiga dhaqaatiirta ay ku degdegeen shaqo joojinta. Wasiirka caafimaadka ismaamulka Mandera Dr. Maxamed Deed ayaa sheegay in dowladda ismaamulka Mandera ay juhdi dheer gelisay sidii loo horumarin lahaa dhaqaatiirta ka howlgala isbitaalada ku yaalla ismaamulada Mandera aysan waxbana ka hakranin. Dhaqaatiirta hadda waxay maaragtay soo bandhigeen in maaragtay ay strike hagaajiyaan, 6 qodobadood ay soo gudbiyeen waxaa ka mid ah arrintii CBA-da Collective Bargaining Agreement oo dhaqaatiirta iyo county isla wada galeen in la meelgeliyo, waan isku ogolaanay. Arrintii dhaqaatiirta maaragtay cusuman oo shaqo la soo saaray, waxaad ogtihiin maalin dhow recruitment-ka la kaasoo garay waxaa ku jirtay 10 dhaqaatiirin. Waan isku ogolaanay, waxaan dhahnayda waan keenayna dhaqaatiirin waan kusoo dareyna. Arrintii isbitaalka iyo maaragtay gawaarida markii ay gurigooda kasoo tageen in lasoo qaadayo, waan isku ogolaanay, waan isku afraa. Laba shay oo maaragtay annagaan ayaga nagu soo gudbiyeen waxaa ka mid ah mishaar in loogu dara iyo promotions in loo hagaajiyo. Taasna waxaan dhahnay annaga wasaaradda finance oo lacag ku saabsan iyo wasaaradda public service markay dadkii ka mid ahaayeen dadkii ka tirsanaayeen wasaaraddaas labada oo imigan shaqo kala Mandera iyo Nairobi iyo Mombasa ku kala duwan ay ku maqan yihiin, ragga markay soo laabtaan ayaan ka wada fadhiisanaynaa. Arrintaas way diideen maanta in loo soo hagaajiyo oo maanta lagu soo gudbiyo adigalana annaga waa mudaharaaday. Wasiirka caafimaadka dowladda ismaamulka Mandera ayaa ku goodeen tallaabo sharci ka qaaday doonan dhaqaatiirtii ka qayb gashay, waxa ugu yaray shaqo joojin sharci daraa, isagoo dhanka kale tibaaxay in shaqo joojinta dhaqaatiirta aysan waxba saameyn ku yeelan doonin howlaha caafimaadka ismaamulka Mandera. Annaga dowlad ahaan imigan dowladda tallaabooyin bay qaadan doontaa oo sharciga ku saabsan, ilaan maaragtay strike-gan waxaa waaye waa strike illegal oo sharci daraa ah. Amniga umudda iyo shaqadii loo qaban lahaa toos sidii hore loo qabanayay ayaa loo qaban doonaa.
talaabooyinka dawladdu way qaadan doonta howlaha caafimaadka ismaamulka Mandera ayaa laga baqay inay curyaamaan wixii ka dambeeyay isbuuca soo socda iyadoo shaqaalaha dhowra sida kalkaaliyaasha kuwa sheybaarka ay ka baaran dagayaan sida ay ugu dhaqaaqi lahayn shaqo joojin haddii san dawladda ay u meel marin dalabkooda marka uu dhamaado wada hadallada socda haatan Ahmed Abdirashid Haaji RTN Mandera